Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Questo è il video di Ashirkena Manta, o Kusapsan, e renta a mafududenta jajabjada. Mahala gawada. Tu sale. Markina la siyo. La vita van. O loke ebie. Shanito van. So la vita van mehekimade. E radinina. Shanito van nesidokale. Si ansugo behino e scopa haio. La vita van haluhela afrood of tiseda. Hostane shan iyo toban waxaa lagu helaa saddex lagu dhuftey shan soo maxay sigmid yihiin saddexyaasha oo isku bixineyna jawaabtan waxay noqonaysaa afar loo qaybiyay shan tusaale kale kuu labaatan oo loo qaybiyay soddon iyo shan kuu labaatan maxaana siin karaa toddoba lagu dhuftey saddex soddon iyo shanna waxaana siin karaa toddoba lagu dhuftey shan toddobayaasha waa isku bixineynaa maxaa noo soo harayo saddex loo qaybiyey shan tusaale kale lix iyo toban oo loo qaybiyey labaatan lix iyo toban maxaana siin karaa afar lagu dhuftay afar labaatanna maxaana siinayo afar lagu dhuftay shan marka afar ay iska mid yihiin afaryaasha waa isku bixineynaa maxaa noo soo harayo afar loo qaybiyey shan soo mar walba su-aalahan lagu siiyo waa inaad taqaanid isku dhufashadaada soo tusaalooyin kalean ku dareynaa hadduu ilaah yidhaaho tusaalaha kale sideed oo loo qaybiyey afar iyo toban soo sideed maxaana siin karaa laba lagu dhuftay afar afar iyo toban maxaana siin karaa laba lagu dhuftay toddoba maxay isaga mid yihiin labayaasha waa isku bixineynaa waxaa soo haraayo afar loo qaybiyey toddoba tusaaleheenna ugu dambeeya shan iyo labaatan oo loo qaybiyey afartan iyo shan shan iyo labaatan maxaana siin karaa shan lagu dhuftay shan ayna afartan iyo shanna waxaana siin karaa shan lagu dhuftay sagaal marka shanyaasha waa isku bixineynaa maxaa noo soo haraayo shan loo qaybiyey sagaal marka lagu dhaho yaray ama fududey sidaan ayaa u sameyneysaa soo casharkeenna maanta intaasuu ku eg yahay hadduu ilaah yiraaho soo markaa haddii aad jeclaysatay insha allah subscribe السلام عليكم ورحمة الله وبركاته